madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa ka qayb galay kulan soo dhoweyn oo bulshada magaalada beledweyne ay u sameeyeen mas-uuliyiintan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee soo qabanqaabiyey kulankani qadada ah ayaa sheegay inay hirshabeelle ka rajaynayaan horumar iyo amni mudane madaxweyne kun jeer baan ku soo dhoweynayna kun muddo badan baan ku sugaynay ilaahay hadduu noo kaa qadaray waa isu nimid tabashadayna koowaad waxa waaye alcadaala icdiluu walow calaa anfusikum ilaahay subxaanahu wa tacaala war naftaadana allah ka dhige u cadaala samey waxaan rabaa dadka meeshaan iskugu imaaday sida ugu badan waa reer hiiraan dowlad la-aan waxaa ka fiican dowlad xun dowlad xunna waxaa ka fiican dowlad fiican waxaan leeyahay reer hiiraan oo dowladda si dhab aan ula shaqayno wayna anficaysaa insha allahu soddon iyo dhowr sanaan dowladaad ahayn waxaan ka dheefnayna waad lagada ognahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle siraaji sheekh isaaq iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle cabdixakiin xaaji luqmaan ayaa sheegay inay ka rajaynayaan bulshada magaalada beledweyne inay si wanaagsan ula shaqeeyaan maamulka hirshabeelle maamulka taa beddelkeedana uu gaarsiin doono horumar ballaaran waxaan rabaa marka inaan si gaar ah dadka xafladdan iska lahaa ee reer hiiraan ee gogashan qiimaha badan madaxweynaha u dhigay inaan u mahad celiyo ayagaa mahad celinta iska leh waxay tilmaamaysaa dadkan wax walba ha la sheega e hiiraan asliyanna waxay ahayd ilbaxnimada saldhiggeedii maantana sidoo kale ayay tahay imaj xun haddii laga gudbin jiray maanta ayay tirtirtay waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa madaxweyne cali cabdulaahi xuseen guudlaawe inuu ahaa ninka diidanaa mar walbaba in tabashada aan la maquunin ee wakhtigeeda uu la sugaayey waxaana filayaa miraheeda maanta inaan wada haysano haddaan nahay reer hiiraan madaxweyne waxaan kugu soo dhowaynayaa magaalada beledweyne madaxweyne maalmahan oo dhan waxaad qaabilaysa reer hiiraan bulshada waa kala jab badan tahay waa kala farxad badan tahay bulshadan farxadda ay ku qabto waxaa laga yaabaa baahiyadoodii inay illowsiiyeen baahiyadii ay qabeen oo ay sheega lahaayeenna dib ay u dhigteen farxaddaaday ka soo soko mariyeen inaysan baahi qabin ma aha inta lagu sheegayna waxaan rajaynayaa ilaahay subxaanahu watacaala ha kula garab galo annagana garab kaaga nahay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen ayaa ballan qaaday in maamulka hirshabeelle uu la imaan doono horumar ballaaran waxaana dhinaca kale u mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin bulshada beledweyne ee maamulka hirshabeelle muddada sitimaanka ahun joogay guud ahaan bulshada ku nool ee beledweyne qayb qayb ayaan u arkaayay tabashooyinkooda iyo wixii ay maaragtaya talahayaan intaba waa dhegaystay taladoodana waa qaadan doonaa tabashadoodana waa daaweyn doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo muddo sanadaan kala maqnayn tabashooyin jira ayaan ku kala maqnayn naftirkeyga waxaan islahay reer hiiraan maxay kugu dhibsaayaan ismaba arkine may ogolaadaan inaad is aragtiin laakiin waxaan uga fayaabaada ayaa dhacay maalinkan eelaboorka soo degay ilaa maanta intuu dhexayso wax alla wixii galay waa iga baxeen cabdishakuur ismaan cali warbaahinta qaranka beledweyne